e lacagta la soo ururiyey oo lacag malaayiin doolara ahayd oo xilligaa lasoo ururiyey xukuumadduna ay shaacisay guddidii loo xil saaray ee suuqa waaheenna ay shaacisay lacagtaasi waxaanu doonaynaa ummadda shacabka jamhuuriyadda somalilan in loo muujiyo oo loo soo bandhigo halkay ku baxday iyo siday u baxday maahmaha soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa gojoxogeel

sacabka xeelidi ku jirinbay tiraa soomaalidu maxaa habeenkii loo tuma oka waxaan leenahay haddii aanay xeeladi ku jirin maxaa ummadda loogu soo bandhigi waaye suuqii danyarta ah eebyarta ah waa dadka danyarta ah waa dadka mar walba iyagu qaadamadhargaha e ah ee u baahan mar walba in la garab istaago waa dadka hadalkoodu aanu gaarin meelfog waar haddii ummadan wax loo hayay lacagtii badnaydee malaayiinka doolar lasoo ururiyeyna ay ta ahayd umada haloosoo banhigdadka danyarta ah إيه محيسة تدا هيد أجو إيه بدنيد أو ملايين قفها ما بقول لكم قفها حقا خيرات كبيها حسب جمعارات كه عود إنشير عبد السلام محمد بس بس وصي بياتي في لها لي وحول الرقاب كلور السيارة اسمها سوق جبتة واهن وحروش حقا يه إن ما شاء الله صار اسمه تذكر دنيار تها كوجن عسنت شرنا تاس بدل كذا نال السوق أي كوجن عسنتان تذكر هين تود ونعكسن تهاي وحنو باقي اسبركانو دري حكومة دمدحوينا بيحي gudidii duusoo kabashada suuqa waahen iyo sidoo kale maayarka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge isagoona u soo jeediyey inay shacabka somalilan u soo bandhigeen halka ay ku baxday dhaqaalihii tirada badnaa ee guud ahaanba ummada soomaaliyeed iyo shacabka somalilanba ay iska ururiyeen sidii dub loogu dhisi lahaa suuqa waahen ee gubtay suuqeeni waaheen waxaa ka soo baxaya warar fara badan iyadoo laga joogo muddo <muchos> hal sanna iyo xogaaya gubashadii suuqa weyne waaheen taasoo ku beegnayd kowdii bishii afraad ee sanadii labadkuniyoaabaaanki sanadkii hore taasoo ay ku xoolabeeleen ummad badan oo shacabka jamhuuriyadda somalilan ahayd kuwaasoo isugu jiray ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar labadaba suuqa waheen wayna ogeyn dhibaatadii soo gaadhay mugeeda iyo miisaankeedu intuulek iyo inta ummad ku dhaqaalo beeshay oo ahayd wliba ummada inta ugu yaee ugu danyarsan aahayd iyadoo suuqa waaheen ay u gurmadeen dhammaan caalamka oo dhan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed guud ahaantoda iyago ay usoo gurmadeen lala soo ururiyey lacag malaayiin doolar ah lacagtaa malaayiinka doolar ah oo loogu talagalay inay kusoo kabtaan ganacsatada yaryar ee suuqa uu ka gubtay ee shacabka jumhuuriyadda somalilan ahayd suuqanoo ah suuqa ugu weyn ama aynu odhan karno waa suuqa koowaad ama waa suuqa labaadoo ugu weyn dhulka soomaalidu -e, deegaanadaay degto suuqyadooda suuqaasi waxaa ku noolaa ummad shacab <muchas> ah oo aada u farabadnayd kuwaasi oo ay ka soo baxayso waxyaalo aan lagu farxin oo aynu maqlayno ama ayna soo gaadhayaan inay jiraan in dadkii tun weynta ahaa ama ganacsatada waaweyn ahaa ee jeebweynta ahaa iyadao loo dhisay suuqyadoodii ama loo dhisay hadba suuqii ka gubtay iyo meheradahoogii loo dhisay halka dadkii danyarta ahaa ee shacabka jamhuuriyadda somalilan oo ahaa kuwa ugu badan ee ummad shacab ah ee suuqaasi uu ka gubtay ee danyarta ahaa

uu la dareen noqdo oo suuqoodii iyo hawshoodii iyo wuxoodii halkay marayaanba ummadda inuu soo bandhigo xoym waeegtay in dadkii ganacsatada ahaa ee hayntooda wanaagsanayd loo dhisay uuqoodii halka aa loodhisin dadkii danyarta ahaa laaa soo hadal qaadi idinxogtan agaad koga waxyaal badan baa noo baxay oo suuqa laftarkiisa waa tagnay waa soo eegnay ummadana kolley cawbay kuwada hordargsl marka laga wada hadlayo oo ummada soomaaliyeedsidedmadrsomalilawaadad cawwada jii oo a wabau kala qarsoonan warka hada soobaailamarimaraawaoawaabaqu diran xukumada dhee jamuiyada somalila iyo maayarka caasimada oo isagu mas-uulka ah dowladaha hoose ama dowlada hoose ee gobol nujoogdarae waanu lenahay hadaan sacabka xeeladi ku jirinbay tiraa soomaalidu maxaa habeenkii loo tuma kolka waxaan leenahay haddii aanay xeeladi ku jirin maxaa ummadda loogu soo bandhigi waaye suuqii danyarta ahaa oo xadhiga laga jarayo oo la leeyahay suuqii danyarta ama jeebyarta ama dadka masaakiinta ahi ay ka ganacsanayeen suuqoodii waa kan qoladii ganacsatada ahayd iyo fooqaqoodii iyaguna waa kan oo labadiiba loosoo bandhigi waay kolka waxaan leenahay ummada ha loosoo bandhigo laakiin ma aha n ma aha ceeb ma aha inaanu soo bandhigayno un wa aanaanwaalakin waaanudoonumada in loo soo bandigo oo la dado suuqii audisnaa waa an an hisnay jeebweyna suuqii aan dhisnay dadka danyarta ah oo umada inta ugu badan ahaydna isaguna waa abnrabaad ldadoxowxala soconnaa in suuqii wa dhismihiisa socdo y dhawaa uu soo bandhigay in dhismayaasha ay socdaan idinku waxa aragtaaaad ka qabtaawayaalaanu aragnay ugu waaweynwaa kamidorta umadda marka la yidhaahdo inta ugu badan boqolkiiba sideetan waxay ahayeen danyar ummadaasina waa ummada mar walba aanula dareennahay hadaanu nahay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda somaalilan iyo hadaanu nahay xisbiga cadaalada iyo daryeelkaba waxaanu la dareennahay marwalba waa dadka jeebyarta ah waa dadka danyarta ah waa dadka marwalba iyagu qaadaamadhargaha ah ee u baahan marwalba in la garab istaago waa dadka hadalkooda aanu gaarhin meel fog ee aanu doonayno anagu inaannu u hadalno ee anugu aanu doonayn inaanu afkoodii iyo arinkoodaba aanu ku hadalno kuwaas aan hadli karayn baanu doonaynaa inaannu u hadalno oo aanu nidhaahno waar haddii ummadan wax loo hayay lacagtii badneyd ee malaayiinka doollar lasoo ururiyeyna ay taa ahayd ummadda ha loo soo bandhigo ha la ydhaahdo suuqii aannu u dhisnay dadka danyarta ah e maxaysatada ahayd ee ugu badnayd oo malaayiin qof ahaaama boqolaal kunoo qof ahaa waa wa kan waa in laydhahdoumada loosoo bandhigo adii lagudadoitusooitaabsiyga lagudhadana ceeb ma laha cayna malaha enna maaha lakin waxandoonn umada in loo soo banhigo xukumadade tiaw awnku qaba wa andowlada hoosna yad tiawumadaaloooo rranwu baana waa kan keliya intaan u baahana waa intaa laakiin sababta aannu ugu weynean ugu hadlayna waxaa weye dadkan waa dad aan codkoodu meel aanu gaadhin waa dad masaakiinah waa dad jeebyar ah waa dad ummadda intii ugu badnayd ah oo cid ay ku tiirsan yihiin iyo ceel u qadani haba yaraate aanu jirintv